ayaa waxaan ogaaday in layga been abuuray oo niman xildhibaan ah ay u gudbiyeen saxaafadda warqad magacaygu ku qoran yahay. Arrintaasi waa arrin aan waxba ka jirin, kumaan jirin, maan ogeyn, lamaan tashan, wax allaale waxaan ka ogeyn ma jiro arrintaas. Xildhibaanada kale ee ila midka ah ee laga been abuuray ee warqadda ku qoran waxaa ka mid a walhad oo codeeyey raggi codeeyey ahaa, waxaa ka mid a Maydane oo jooga hadda halkan goobta jooga oo fasax ku maqnaa. Arrimahaasi waa been abuur. Been abuur kana dembi baa ka dhasha, been abuur kana dembi baa ka dhasha. Hadday raggu rag waaweyn yihiin oo xildhibaana yihiin, wax jira inay sheegaan baa habboon, ma habboona waxaan jirin inay sheegaan, ma habboona waxaan jirin inay sheegaan. Waxaa kale oo warqaddaa aan ku arkay oo nasiib daraa rag fara badan oo fasax ku maqan oo aan golahaba saxiix ku lahayn, macnawiyan aan halkaa macneeyo, ninku markuu fasax ku maqan yahay saxiix kuma laha golaha, shirna kuma laha, ayaa warqaddaa ku qoran oo qaarkood dibadda jiraan, qaarkoodna fasax dheer jiraan. Waxaa ka mid ah Jaamac Axmed Oogle Canaboole, fasax buu ku maqan yahay, walaa kaga maqan yahay, saxiix ma laha, waxna ma qori karo. Waxaa ka mid ah Yaasiin Maxamuud Ciid Faratoon, fasax dheer buu ku maqan yahay oo golaha kaga maqan yahay, saxiix kuma laha golaha, kamana hadli karo. Waxaa ka mid ah Amiin Salebaan, fasax buu ku maqan yahay, waa udeey buu jiraa, waa ragga laga been abuurtay, dee fasaxa mar hadduu ku maqan yahay saxiix kuma laha golaha. Waxaa ka mid ah Guuleed Maxamed Warsame, laba jeer buu ku qoray warqadda, inaa aragtay saxaafadda kale mooyaan, laba jeer ayuu ku qoray, tirada lagu buuxinaya sida iga muuqata, isaguna laba jeer baa la qoray, hal mar uu xaq u leeyahay hadduu ku jiro nimankaa wax qorayay, laba jeer xaq uma laha, laba lambarna ma laha, hal mid uu leeyahay. Sidaa darteed arrimaha been abuurka ah waa mamnuuc, dembi baan anigu ka ogeeyaa. Ciddii geysay warqadda ee saxaafadda u dhiibtay ee magacayga ku qortay ee saxeexatay, dembi baan ku soo geeyay xilalinta haddatay. Taas waa taa arrimaha golaha. Goluhu sifo sharci ay golaha guurta iyo golaha wakiiladu wada xidhaan, sifo sharci ah loo maraa, xeer baa tilmaamaya. Ma aha inay wiilal suuqa intay ka qoraan u gudbiyaan warqad golaha guurta, waa mamnuuc, waa sharci darro. Sifo sharci leeyahay, intaasaan ku koobayaa iyadana. Wasalaamu calaykum.